dalka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Warbixin amurtani ku aadan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ibrahim Siyad. Xilli mar kale dagaal beeleedyo geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac ay ka soo cusboonaadeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Baladweyne waxay ugu baaqeen beelaha walaalaha ah ee xurguftooda mar kale ay ka soo cusboonaatay deegaanadaasi in dagaalka si shuruudaan ah ay ku joojiyaan isla markaana wax walba miiska wada hadalka ay ku dhameeyaan. Warkan waxaa shaaciyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreeya gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Sheikh Xuseen Cismaan Cali gudoomiyaha degmada Baladweyne iyo mas-uuliyiin kale waxayna ka codsadeen beelaha walaalaha ah maamulka gobolada dhexe iyo cid walba oo gacan ka geysan karta dagaalka in la joojiyo in la iska kaashado isla markaana si degdeg ah loo joojiyo. Waxaan baaq u diraynaa qayladaan ah dhibaatada xalli ka dhacday baa yaalay degmada Matabaan. Waxaan ka xunnahay dhibaatada xalli dhacday aad iyo aad aan ugu tiraanyaysannahay. Waa dad maaragtay ehel ah oo labada dhinac walaalaho isdhalay. Dhibaatada ka dhacday aad baan ugu xunnahay. Labada dhinacna waxaan ugu tacsiyeynaynaa wax alla wixii wax ku noqday waxay ahaayeen shahiidaan xaggiisay ka noqotay. Inta baaqayga oo haarsanna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas iyada ah saacadda sidaas ay ku joojiyaan dhibaatada dhacday. Fidna wax ay keenaysa ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu allatii tabghii xataa tafiya ilaa amriillaah. Maxaa lagu baaqayaa culamaa diinka, akhyaarta, cuqaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, maamulada ka jira gobolka Hiiraan iyo gobolka gobollada dhexe? Waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas iyada u istaagaan. Annaga dankeenna ka maamul ahaan gobolka Hiiraan waxaan soo jeedinaynaa aanu u istaagannahay, baaqna u diraynaa in arrintaas iyada la joojiyo. Dagaalada ka soo cusboonaaday dagaalada degaan ka mid ah dagaalada gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Matabaan oo runtii aad iyo aad maamulku aad iyo aad taasaan ugu xumaaday. Marka ujeedadeena hadda waxaa inaan baaqna badeed aan joojino. Odayaalna waa u magacaawnay oo marka halkaas aada. Marka waxaan leenahay walaalayaal oo dagaalka hala joojiyo labada meelood walaalaha ku dagaalmaya meeshaas waxaan leenahay labada dhinacba dagaalka joojiya dagaalka hala joojiya dagaal mid baa kulita wiil kuma dhasho. Marka maamulka dhusana waxaan ku codsanaynaa in doorkooda ay qaataan annaguna ka maamul ahaan wixii annaga naga qusheeyo doorkiinaan qaadanaynaa. Waxaan jecelnaha insha allah hadii laa ihahdo xiriira hadda noo bilowday maamulka dhusan iyo maamulka gobolka xiriira u bilowday xiriirkaas waa sidii dagaalkaas loo joojin lahay. Marka annaga dhankeen waxaan diyaar u nahay inaan yacni aan ka hortagno dagaalkaas oo aan joojino walaalaha dhusan waljamaaca madaxweynaha Sheikh Shaakir ee gobolada dhexe marka asaga mas-uulka ka ah waxaan ka codsanaynaa asagana doorkiisa inuu qaato. Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalsan TV, Baladweyne.